السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديال كسو دواء دا برنامج كيني داير إيو دلكو إيو برنامج كاسي داير إيو دلكو إيو وحويدين كيما دا مقالة دا بيميغهم ودلكا بقرطوية دا إنجريسكا وعاسمة ديسا لباد برنامج كان داير إيو دلكو إيو دعوة ديال تطبا كان وحا مرتي إيو عدنان عبد الرحمن ياسين او اسغو waxa uu halkan kan ku leeyahay company la yiraahdo Adnan Limited Company waxaanu kamid yahay companyada ee dadka u gooya tikidhada oo markaasii socdaal dadka socdaalaya haday noqoto dalkii Soomaaliland iyo dunida tacaladeeda intaba Adnan Ahmanta studio ayuu marti ugu yahay waxaan jecelahay bal markii ugu horeysa Adnan inaan ku soo dhaweeyo telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Birmingham السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داهر عادي عاد بدو مهات سنتحي وانا كده وهي برامج كان داهر يدلك هويو ايو تي في كاران كبا ان عادي عاد بان دي سلامي عاد نوان كاقا مهات علينا المهانتا برامج كان ديو سوى مرتقى ديدون ام بدن عاني قلفتي ايو حسين جرو ان داون جرى داهرو مركا عان دلكي هويو چوغي واتاي عادنا بالمركو غوري سواحن جعلينا كو ديو دد بدن باينا داوانيا oo reer Soomaaliland iyo dadka kale ee ku hadla afka Soomaaliga intaba bal Adnan waa kuma bal hadda dadka ina daawanaya bal hadda in yar bal hadda isu sharax bismillaahir rahmaanir rahiim daahira magacaygu waa Adnan Cabdiraxmaan Yasiin waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa taariikh 8-maadkii waxa aan ma aragtay dugsiga hoose waxaan ku dhigtay magaalada Burco dugsigeygii dhexe iyo dugsiga sare ee magaalada Hargeysa ayaan ku qaatay kadib waxaan u kiciitay dalka Hindiya oo aan ka diyaariyay maratay waxbarashadeedii jaamacadeed waxaan ka soo shaqeeyay wadamada Khaliijka dalka Qatar Imaaraadka ugu dambeyn hadda waxaan ka shaqeynayay dalkii hooyo inta aanan imanin dalka Ingiriiska muddo hadda laga joogo 2 sanadood iyo bad aad baad maasaatay inaas ma kale kusoo koobiya waataay aadnaan aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa kulay dadka ina daawanaya qof waliba wax oranaya talow waxay sugayaan debal ninkan oo wareysanayo daahir wareysanayo bal taariikhdiisa iyo background-kiisa marka inta helaan way xasilayaan oo dadku marka barnaamijkaagi ay la soconayaan waana mahadsantahay aadna waxaan jecelayn in koodiyo in halkan waxaad adigu aad ku leedahay company la yiraahdo Adnan Travel Limited ee kambanigaasi waa kambaniga tigidhada dadka u gooya ee isagoo magaalada Birmingham ee runtii dad badan baan ku xidhan oo runtii aad iyo aad baad dadku kaaga amaan sheegteen bal waxaan jecelahay waxaan inaan ku diyo goorma ayaad adigu shaqadan aad imika hayso goorma ayaad bilowday daahira shaqadan travel ka waxaan bilaabay anigoo jooga dalkii hooyo waxaan la shaqeynay diyaaradda gaar ahaan diyaaradda ilaado flight Dubai oo maratay in muddo maratay dalka maratay shaqo fiican ka haysay kadib waxaan imid dalka Ingiriiska marka dalka Ingiriiska imid waxaan arkay in maratay fursadaasi ay ka jirto ganacsi aadna loogu baahan yahay magaalada Birmingham waa magaalo aad u weyn dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo ajnabi ah ayaa ku nool oo maratay wadamada daafihiisa uu kala socda ilaahay mahadaha ka gaadho 2018-kii ayaa shirkadan Adnan Travel aan aasaasay ilaahay mahadaha ka gaadhay si fiican baan imika ay u socotaa muddadaas aan ku soo jirnay shaqadaas run ahaantii dadkeena reer Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Soomaaliland aad bay maratay iigu soo dhaweeyeen magaalada Birmingham iyagoo maaragtay aan serviskaas aan maaragtay aan u fudaydinayo maaragtay aad iyo aad iyaguna igu gacan qabtay iguna soo dhaweeyay tikidhada xajkii cumrada ayaan sidoo kale sameynaa waad dareemi kartaa marka aad dalka cusub tahay shaqada halka laga bilaabayo iyo maaragtay war talo maxaad qabataa ee dalkan aad maaragtay aad ka shaqeysaa marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Birmingham si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa dadka reer Soomaaliland ee macaamiishay ah marti had iyo jeer dalkii hooyo markay tagayaan iyo markay ka imanayaan ba marti ila Soomaa amila aadna igu soo dhaweeyay magaalada Birmingham
فرصتنا إيسي مارتين أنا كان أحسي كاس فريش كا إن أنا مارتي سي فضود مارتي أنا ولا قب صدو إن إلا لما دي كن يستي طبعا كي إلا يحد أنا وان وان وضع شغلة سي كمبني كنو سي ويناني مالي مالتك دوزة تاهيرو أدي قلفتك أكو حد كمي تهيتاتك أكو حولان شركة دن عدنان ترافل واتهي عدنان آدي أدبان كوكو مان دقير نانتي سيدا في عان مارتي مركا أوفا فايسي شغلة إيمكا إن ترافل كا إيه أدو ودو ما إما كمركي أتمد دل كان بقرتيو دنغريس كا أيوم بعد بلودي مسا أنتي أتسمال لان تكتي شقدن واتكسو تكتي وان كسو شقيني جي سيدام كوش هجاي أو وحلا شقيني مارتة أنا وليبم بلحة صار كم بدها شركة دي مارتة هذا وطن كإما لقتشوجي فلاي دبي مركز وقت جاس عن شو جي بان تو برافر بدن أو مارتة كوسابسون سيستم يدان إنترناشنال لقى شقيني أيو een iyaga ganacsiga laftigiisa baan aad u fahmay marka wadanka hooyaan aad maartay ugu soo shaqeeyay waatay een adnan shaqadan een amka gacanta ku hayso een ee companygaagan ee maxaad ku dooratay adiga oo intaas iskuul ka soo baxay oo India tagay oo khibrad kale oo shaqo kale oo qabadan lahayd sababta aad ku dooratay inaad noqoto in aad diyaaradahan iyo dadkan aad caawisid oo aad mataqaan hawshan aad ka shaqeyso maxaa ku galifay maxaad ku dooratay daahir aad wad ma santahay een waa su'aal marka dhinaca laga eego yar adag marka dhinaca laga eegana maaratay anigu aad u jeclahay een inaan ugu jawaabo si een ay ku jirto saraaxad een in badan baan la soo shaqeeyay maaratay shirkada waaweyn een hadda laftigeeda waa la shaqeeyaa shirkado haddana een marka adigu wax aad maaratay u madax bannaan tahay ganacsi uu yahay ee adigu maaratay aad tahay isu maamulahaaga isu tahay een dadkuna maaratay ay maaratay ku jecel yihiin maaratay inaad maaratay shaqadaas u qabatid aad isla heshid waa wax aad u wanaagsan si gaar ah diyaaradaha waa meelahan ay ka socdaaladu waa wax aad maaratay u fiican maaratay inaad diyaaradaha waa meelahan classes aad maqashan umaleynaya business class iyo economic class iyo affairs class iyo waa wax aad u wanaagsan oo aan runtii jecelahay travelkan hore aan u jecelahay inaad maaratay socdaalo marka iyadu ma ka shaqeynayaa wixii aan jeclaayo hobbigeyga ah ma hadana maratay ganacsigeena way galay taahiro adna waxaan ku diinaya goor ma kugu horeysay adigu diyaarad raacdo taahiro dalkii hooyo markii aan joognay ayaa igu horeysay muddo hadda imika maratay waqti dheer laga joogo waxaan u kala raacay magaalada berbera iyo burco aabahay baa diyaaradaha ka shaqeyn jiray muddo dheer markaa berbera ayuu ka shaqeyn jiray markaas oo ahaa maaragtay maamulka airportka berbera markaasaan diyaarad loo kala oo markii iigu horeysay oo intay maaragtay berbera ka kacday burco tagaysa markaas ay iigu horeysay raacay daayro waatay markii kugu horeysay diyaarad raacday runtii qof waliba waxa inta badan qof waliba aabihii waxa uu ka soo shaqeeyaa dhalinyaradu iyaguna had iyo jeer ayay mataqaana marka raacaan oo wixii aabihii ka shaqeeyay iyaguna ka shaqeeyaa inta badan dadku marka diyaaradaasi aad raacday maxaa dareentay nin dhalinyara waan ahaa aad baan u xiiseyn jiray maaragtay diyaaradaha airportka markan imaado maruun talo ma raaci doontaa baan niyadeeda ku jirtay waxay igu adkaatay daahiro sidii beelka loo xilariyay marka beelkii baan isku duuduubay anigoo yar qarinayo isla deeyaan laga fahmin maaragtay inaadan beelkaas marka waxyaaba aad baan uga helay waad garanaysaa first aqoob marka kugu koobaad ee aad maaragtay wax aad jeceshahay aad maaragtay aad heshid oo raadid farxad saayida waatay intaa kaga gudubno daawadayaal barnaamijkaasi halkoo idinka imanaya wax weeye telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham barnaamijkuna waa barnaamijkeenii daahir iyo dalka hooyo oo inta badan aad ku xirnaydeen barnaamijkaasi inagoo adnan halkii kasii amba qaadi doonaa barnaamijkeenii bal waxaan jeclahay waxaad iga warantaa bal xiriirka adiga iyo macmiisha ee tigidada kaa goosta ee ku yimaada bal xiriirkiina ka waran iyo sidaad ula macaamishid daahiro waa su'aal aad u muhiim ah macmiilku marka uu yimaado xafiiska
marka koobaad ee de wareysi baa la yeeshaa waxyaaba uu baarti baahidiisu tahay iyo meesha uu tagayo iyo xilliga uu tagayo ee macluumaadkaas waxa jira system aanu ku record gareyno si ay hadhowta u sahlanaato in maarta qofkaasi ee waxyaabahaas uu doonayo meesha doonayo maarta in macluumaadkiisa la sii helo ilaa ay qofku inta uu ka dhoofayo ee uu soo noqonayo systemkaas soo maarta ee ku xiran een WhatsApp-ka iyo telefoonada dadka qofka contact-kiisa iyo waxa isku xidmaya iyo shirkada een system-keedaas ka bacdi halkaas laga la socdaa markasta oo qofkaasi ama uu telefoon soo diro ama uu text message soo diro system-kaas ayaa maratay shaqaalaha xafiisku ay maratay kala socdaan halkaas tigidkiisa maratay haddii marka tigidka loo jaro ama package loo sameeyo oo cimrada aado ama xajka loo sameeyo daatadiisa halkaas ay ku jirtaa laga la socdaa marka hadhowto waxa fududaanaysa in qofkii marka uu meeshii uu gurigiisu ahaa halkii uu ka tagayay uu ka tagay ee uu meel kale gaaro si loola socdo maaragtay cabashadiisa iyo maaragtay wixii ku soo kordhay ee ma in tigidkiisa loo soo hormarin doonayaa ama in dib loo dhigu doonayaa hadii jeerna macaamiishu waxyaabaha ugu badan ee maaragtay ay ka cawdaan marka tigidka loo jaro in maaragtay laga daba tagin ama aan laga warhaynin marka anaga systemkaas aan noo sahla waa system software oo isku xidhaya barnaamijyadaas maaragtay ee lagu wada xiriiro ee kaasan ku shaqeynayo noo sahla inta badan maaragtay inaan macaamiilka saa uga warhayno in hadda ma jiraan in xajkii ee ma bilowdeen umrada hadda ma dadka ma tigidada ma u jirtaan waxa laga yaba dad farbadan oo imika ina dhageysanaya inay u baahan yihiin inay umrada tagaan ama xajka adii la yiraahdo sanadka dib soo socda inay tagaan taa maxaa macluumaad ee dadka ka siinaysa ee dhahra wala socota guud ahaan in imika maratay adduunka ee ilaahay naga badbaadiyay xanuunkan maratay pandemic ah ee COVID-19 oo saameeyay saameyntaasi si guud bay adduunka oo dhan ay wada saameysay waxaa lagu qiyaasaa in ka badan maaragtay diyaaradaha adduunka oo dhan inay ku khasaareen 180 bilyan in kor u dhaafaysa capacity-gii maaragtay dadku diyaaradaha raaca inuu 90% uu hoos isu dhibay wadamada Yurub khaasatan ay xanuunku badan yahay taas waxay sababtay markaa in xajkii waa la joojiyey cimradii hadda ma jirto oo iyadana waa la joojiyey wixii aan ahayn maaragtay safaro daruuri ah dadka waa laga joojiyey holidayadii barnaamij wixii dadka ay meelahay u bixi jireen marka si gaara haddaynu taabano bulshadeena soomaaliyeed wuu saameeyey waayo bulshadeena soomaaliyeed reer Soomaaliland gaar ahaan waxay had iyo jeer dee waxay dad socdaala oo maaragtay taga dadkoodii soo booqda oo maaragtay ilmahay ka xayn jireen ciyaalka ka xeeya samarkii baha marka samarkii hore idimay bixin kan laftigiisa maaragtay rajadu ma fiicna oo weli maaragtay baadintii wajahtay xanuunkiina wuu jiraa laakiin waxa la rajaynayaa in sanadkan imika soo socda ee 2019-ka inay maaragtay sidii hore ka saarnaato laakiin waxaan sii sheegi karnaa imika anaguna oran karno xilligaas ay wax furmayaan ama xilligaas soconayaan maaha daahiro dadku ma idin yimaadaan dadka doonaya inay waddankeena Soomaaliland tagaan samarka hadii la yiraahdo ma idin yimaadaan ma idin wadiyaan oo tigidhadaasi marka ma u sharaxdaan in sanadkan u furmayay in kale maxaad si arintaasi aad ka oranayd dabcan ha dadku intaa way doonayaan laakiin mar walba dee talada ugu fiican baanu siinaa dadka wax jira si daruuri ah bay oo ay u baxaan ama qof xanuunsanaya qof soo eegaya ama faamiligiisi soo booqanaya kuwaasi weli way socdaan dadka maaragtay sida daruuriga ah socdaalkaasi weli uu furan yahay diyaaradaha dalkii tagaya raacaan kuwaasaan u jirnaa waa tahay cadnan waxaan jeclay kale iyadana inaan ku weydiiyo runaantii shaqadan adeysa waa shaqo aad ballaaran waxaa laga yaabaa dadka qaarkii in ay shaqada bedelaan oo shaqo kale ay mataqaana marka ay u dig rogtaan aduu shaqadan ma ku faraxsan tahay imika aad gacanta ku haysid daahir aad baad u mahadsan tahay imika ahaan shaqadan aan hayo ahaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa shaqo aad u wanaagsan run ahaantii waana dhinac marka laga eegana maaragtay dadka serviceka aad u sameynaysid waxay ku xiran tahay wixii kaaga soo noqda iyagana marka dhiirigelin fara badan baa xaggoodana iga timaado oo waan sii wadaya kolibriyahaas daahiro aad baad mahadsan tahay cadnan intii shaqadan aad ku jirtay aad hawshan aad gacanta ku haysay weli wax
dhibaato ah oo aad kala kulanto ma aragtay een daahiro een kulli shaqadan een marka dadka aad tigido u jirtid ee aad meel kale u dirtid waxa jira waxyaabo maartay hadii jeer qofka wax laga yaba diyaaradu ka tagtaba isagoo airportki jooga marka adoo shaqadii ka baxay oo gurigi jooga ee xafiiska ka tagay ayaa laga yaabaa in qof airport jooga oo diyaaradii ka tagtay inuu kula soo hadlo een dhibaatooyinkaas ka kamid ah marka waxaan isku daynaa run ahaantii meel kasta baan joogay inaan caawiyo maartay flightka ama flightka ku xiga ama waxyaabahaas maartay qofka ka soo noqda cabashadaas iyo waxyaabahaas inaan aan maartay daboolno laakiin daahiro hawsha tigidada aad bay u badan tahay run ahaantii een waa tahay waxa kale toon jacaylayn idina koodiyo run ahaantii iyadana waxa aad ka warantaa inta tigidadan aad u goos inta wadan for example kulli waan ognahay Somaliland dadka waad u dirtaa Ethiopia waad u dirtaa Kenya waad u dirtaa balad waxaad ka warantaa inta dal ee aad u dirtid sidii ay dadku shacabiga amba dadka reer Somaliland amba dadka kale ee Soomaaliyeed si ay kula soo xiriiraan imisa wadan baad qiyaastii isleedahay in tigidada waad u goysaa een daahiro inta wadan ee dadka reer Soomaaliland ay degan yihiinba dadka waanu ka keenaa wadankiina waanu geynaa waanu ka soo celinaa Yurub wadamada khaliijka North America macaamiisha meel kasta waa naga xirantahay baryahan dambe waxa aad ugu soo badanay macaamiisha maartay North America oo run ahaantii maartay iyagoo halka jooga inkastoo kale waqti duwanahay haddana xafiiska way ku xiran yihiin oo maartay service halkaas aan uga sameynaa daahiro een waxa iyadana aan dalay inaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa jirta dad fara badan ee dadka markay dhoofaan waxa jira dad shandaduhu ay ka lumaan oo markaas idinla soo xiriiro shandaduhoodii waaya kuwaas aad u caawisan oo ambassador mutqaan dadkaasi aad ula doontaan shaqooyinka amba aad ula shaqeysaan amba aad uga hawl gashaan dadka shandaduhu ay ka lumeen waa su'aal aad u muhiim ah aad baad maansan tahay daahiro shandaduhu hadii jeer diyaaradaha waa waa diyaaradaha laftigoodu iyaga marmar reeba oo waxay eegeen maartay culayska diyaaradu qaadayso marka miisaanka guud marka la isu eego waxa laga yaabaa in xagga maartay shandadaha dadka qaar laga reebo laakiin markasta dadka waxaan kula talinaa shandadaha tag bay leeyihiin tag number baa loo sameeyaa marka inaanay taaga luminin waayo qofku marka uu taaga haysto shandadii waa la raadinayaa halkay ku dambeysay haddii xitaa shandadaas ay noqoto shandad lunto oo kale shirkaduhu way ku jirtaa maaragtay in maaragtay qiimihii shandadaasi ay lahayd iyo wixii ku jira ayaa qofka maaragtay loo dalbaayo maaragtay loo sameeyaa marka taasan dadka kula talinaa maaragtay daawadayaasheedana waxaan uga faa'iideynaa inay maaragtay iyaguna ay hadii jeer markay safrayaan ay taaga iyo isku haystaan maaragtay dokumentigaas taaga tikidada taaga shandadaha loogu sameeyo inaanay luminin marka waa easy sida maaragtay loo trace gareeyo loo helaa marka qofka shandadiisa luntay alaabtiisu halka ay ku jirtay sida marka lagu hubin karaa wuxuu soo qiyaado imika lacag intii ka badan qiimeysto waraada alaab intaasoo noocaas oo dahab iyo caangaas ka jiray marka sidee bay marka shirkadu ula macaamilaysaa qofkaas wax jira policy diyaaradu hay leeyihiin oo marka horeba lagu sii sheegayada jir marka waxyaabahaas shandadaha oo qiimo loo sameeyay ba jira oo lagu sheegay lagu leeyahay waxyaabaha value galay hadii jir inaadan maratay aadan ku maratay shandada ku ridin hadiise ay lunto oo kale qiimo gaar ah u go'an ba jira oo maratay shandada lagu eelinayo waa tahay waxa kale oo jira iyaguna on jalay ku diyo waxa jira dad jilicsan oo idin yimaada oo tigidho u goysaan oo qofkaas waxa la yaqaan ma qof curyaan inuu yahay ama qof indhala inuu yahay ama qof marta laxaadkiisa uu deeq kale dhiman yahay dadkaasi hadii aanu cidna wadanin qofkaasi sideebad marka idinkuna ugu taakuleysaanood waxa uu sameeyaa daahiro horta waxa jirta hadii jeer dadkeenu inta badan dadkeena maartay waa yeelka ah oo kale yahay jeer kaligood ma socdaan mar walba qof maartay xoog loo ma rutiisiyo ayaa la socota laakiin wax jira facility loogu daro
tigidadan loogu daro oo ah maartay inay diyaaradu ogaato xogtiisa si hayso qofkani maartay inuu maartay socon karo ma wheelchair baa loogu daraya wheelchairku waa wheelchair nooceeya ma qof dhisa ay balaba mise waa qof isagu socon karaya marka xaaladiisa marka hore ayaanu darisnaa sida ay tahay baan ugu sameynaa extra services-kaas diyaaradu ay maartay loo geliyo systemka marka diyaaradu iyo COG ayuu qofku airport ka tagaa marka dadkii maartay diyaaradda ayaa caawiya staffka caawinaya oo airport maartay staffka caawiya sidaas maartay lagu socodsiya waxa kale oo jirta daahiro dadkeenu had iyo jeer way si bay maartay aad moodaa inaanay aanay had iyo jeer xogta ku wada siinaynin dad yar baa jira ciyaal yar oo xanuunsan waa la sheegaa markaas waxa jira code la geliyo systemka haduu ilmahaas xanuunsanayo oo dadka ama behaviorkiisa kale autism ko kale ha waa loo geliyaa ha marka si nidaam diyaaradu ay garanayaan loola macaamila ba jirta markaas marka koodka aad u gelisid inuu ilmaha faamiligaasi uu la socdo ilmaha autism oo kale aad bay soo dhaweynayaan dabeetana xilliga la kaxaynayo halka laga gelinayo waxa laga yaabaa inuu aan la marinin bambeelahan maartay dadku ay joogaan passengersku ama isaga loogu horeysiyo ama loogu dambaysiiyo marka xogta marka hore markayna siiyaan customer-ku anaguna systemkan u gelinaa sidaas marka maartay caawitaankuna ay ku helaan imika waxaan arkay dad dhowaan aan la kulmay waxay ii sheegeen in tigidhada aad qaaligareyseen arrintaasi ma jirta waqtiyadan dambe imika intii bandemigu dhacay horta si guud waxa la yidhahdo social distancing bay diyaaraduhu ablay gareeyaan marka mar walba qiimahana waxaa jirta diyaaradaha jira marka qiimayaasha ay diyaaraduhu soo jaraanu ay mooda anaguna systemka maaragtay ay ku jiro aan ku iibinaa daahiro laakiin waxa anagu gaar ahoo maaragtay as a travel agent aanu dee qiimo gaaranu anagu ku jirnaa ma jirto waa tahay hadda imika dalkii somaliland diyaaradaha aad tigidhada u jirtaan ee taga waa kuwee diyaaradaha internationalka ah imika taga waxaa taga un waa diyaarada Ethiopian Airlines unbaa waqti xadarkan imika dalkii tagta marka maadaama ay diyaaradu hadda iyadu keliya tahay waa laga yaabaa in xaggaas maartay cabasho badan way nooga timid daahiro ay leeyihiin qiimihii diyaaraduhu way kaceen marka social distancing ki iyo haddana maaratay diyaaradu iyo ku keli ah maaratay dalkii ku keliya waxyaabahaasa maaratay koskareynaya waan gartay daawadayaal barnaamijkaasi halkuu idinka imanaya waa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Birmingham barnaamijkuna waa barnaamijkii daahir iyo dalka hooyo cudurkan aynu adduunka oo dhan aafeeyeenu ka hadlaynay waxaa jira dowladdeenna Soomaaliland run ahaantii waqtigani waqtiga uu soo baxay cudurkani ee adduunka waa la keeyey si wanaagsan bay dowladdeennu arrintaasi ay u xakameeyeen bal hadda imika waa kanoo uu soo laba kacliyey waqtiyadii uu weliba waqtigii qabowga ayaa imika yurub iyo wadamadan dibaddu imika lagu jira waana waqtiga imika ay idaacadaha iyo telefishinadu aada uga hadlayaan in la islaaliyo haddaba dalkeennii iyada laftiga markaad aragto facebooka markaad furto waxaad arkaysaa hebel baa dhintay hebel baa dhintay hebel baa dhintay maanta marka maalmo badan naxdin baad arkaysaa marka taa laftigaga meelayn dalkeennii in si weyn laysu ilaaliyo oo dhakhtarada lala xidhiidho oo ay caafimaadka lala xidhiidho oo taa laftigeega maxaad ku gubaynay dadkeenna dadka horta fariintaynu faraynaa sidaan horeba u sheegnay waa inay is ilaaliyaan oo taxadiraan dowladdana ay la shaqeeyaan maaragtay hay-adaha qaabilsan xukuumaddana waxaan maaragtay iyadoo dadaal horena muujisay waxaan leenahay dadaalkii ha lasii libilaabo oo dadka ha la wacyi geliyo oo dadka maaragtay ha loo sheego inuu weli xanuunkii jiro de ilaahay baa wax ilaaliyay dadku ha is ilaaliyaan marka wacyigelintaasi waa aada bay muhiim u tahay in maaragtay meelaha weliba bulshada isugu yimaadaan goobaha ganacsiyada in hadii jir lagula taliyo dadkeenu de xukuumadeenuna maaratay taagtan dee yurub iyo lama barbar dhigi karayno adduunka oo dee dhaqaale ay maaratay intay ilaahdaan albaabadiina iska xidha dhaqaalahasanu siinaynaayo dee taana kuma tuhmayno laakiin waxaan leenahay taxadirka ha layska kaashado oo xukuumadda iyo shacbigu taxadirka ha iska kaashadaan xanuunkana waxa keliya ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan
in maartay la yareeyo contact maartay isu dhawaajiyaha ama qofkii maartay inuu maartay qofkii kale weyn ka fogaado inuu afkii duubnaado waxyaabaha taxadirka ah ayuun baa ka hortag u ah marka taxadirkaasi dadku ha ku baraarugsanaadaan bay leenahay daahiro aad iyo aad baad u mahadsan tahay cadaan runaantii in las ilaaliyo waa mid meesha ku jirta cadnaano waxaa jirta adduunyada maalinba waxbaad arkaysaayo waxaa jira shalito waxaan doonaya inaan anigagan daahira kula hadlayaa in aan ra-iisla meel aan ka xirto magaalada bemikan baan ku soo wareegayo waxaan waayey meel aan ka xirto waayo dabeedna waxaa jira meelo kontrabana maadaama qofkii hadduu u furo meeshii lacag fara badan baa la ganaxaya marka ilaa xal dhan waxaan raadinayay oo aan soo socday meel aan ka xirto marka waxa dhibaatadu baalkaas u geeyay dadkii run ahaantii aad iyo aad ayuu maaratay khatar u tahay marka waa in lays ilaaliyaa haddii aynu dalkeennii somalilan waa inuu qof kastaba u la xidhiidhaa dhakhaatiirta oo wacyigelinta la dhegaysta haddii aan dhinac kale uga gudbo waxaan jecla iyadan inaan ku weydiiyo waxaa jira dhallinyarada reer somalilan markay yimaadaan qurbaha dadku way kala socmaan maxaad dhallinyaradaas ku gaabin leed aada waad mahadsan tahay waa su-aal muhiim ah daahiro waxaad og tahay dadka reer somalilan dhallinyarada weliba reer somalilan markay yimaadaan yurub gaar ahaan ingiriiska markay yimaadaan wax badan waxaad moodaa inaanay wax badan oo maaragtay ama luuqada ah ama dee aqoonta ahi inaanay horta dhibaato ku ahayn dadku waa dad wax bartay maasha allaha dhallinyaradu inta badan waa dad wax soo bartay waa dad luuqadii ku hadlaya technologigani wax fara badan buu maaragtay sahlay waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada inuu basic skillskii maaragtay kombyuterada waxaasoo dhan uu maaragtay garanayo marka wadamadan aynu nimid markay dhallinyarada la kulmaan aada bay usoo dhaweeyaan waayo kuma aha waa si fudud bay ula qabsanayaan marka interviewyada marka la yeeshaan shaqooyinka hore ka helaan dhallinyaradu way dadaalayaan marka waxaan odhan karnaa kategori baynu kala samayn karnaa dadku way iska diyaarsan yihiin guud ahaan markay yimaadaan marka waxaa laga yaabaa qeyb inay iyagu sii kordhiyaan waxbarashadii dad wax soo bartay oo jaamacadaha waddankan ay hore ka galaan kuwa aada baan ugu gubaabinaynaa inay xagga waxbarashada maaratay xoogga saaraan kuwa waxaa jira iyagu waxoogaa da ahaana yar dhallinyarada yar cuslaatay ku jira oo iyagu maaratay hore ka shaqo bilaaba ama ganacsi ha sameeyaan ama maaratay shaqooyinkaas wadanka fursadaha jira ha ka qeyb noqdaane kuwaasan kolle anigu ku jiraa daahiro marka waxaan leenahay qeyb yar baa jirta iyagu oo aan maaratay iyagana fursadan uga faa'iidaysanayo inaan maaratay guubaabin iyo wacyigelin ay u noqoto oo maaratay laga yaabo inay xoogaa ay dhex qaadaan maaratay wadamadan markay yimaadaan noloshan reer yurub inay yar dhex qaadaan kuwa waxaan leenahay ha ku fogaanina fadlan ha ku fogaanina soo noqdaa maaratay xagga waxbarashada kusoo noqdaa xagga shaqada kusoo noqdaa waad ogtihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalkeenii waxaa qeyb weyn ka ah waa dadka qurbajoog ah oo waxa laga yaaba qof walbaaba inuu dee qoyskii uu ka yimid dadkii uu ka yimid inuu wax taro marka waxaan leenahay idinkana waa laidintabaya waa number yar laakiin waxaan leenahay waa laidintabaya kusoo noqda laynka saxda ah maaratay kusoo noqdaan iyagana leenahay laakiin guud ahaan maaratay dhallinyaradu maasha allah waa dadka saas maaratay u diyaarsan intaasaan kusoo koobi lahaa iyagana aada iyo aad baad u mahadsan tahay cadnaan ugu dambeyntii waxaan kugu soo gabagabaynayaa dadka adiga kugu xidhan ee macaamiishaada ah ee travelkaagan ku xidhan maxaad tala ahaan ee aad u soo jeedin lahayd horta talada guud ee aan usoo jeedinaya waxa weeyaan waqtigan lagu jiro maaratay bandemigan xanuunkan adduunka afeeyey in ay maaragtay ay yareeyaan inta ay yareyn karayaan socdaalka waayo annaga faa'iidada waxay nagu jirtaa daahiro inay dadka socdaan oon tigrada jirno laakiin haddana ka tegi mayno maaragtay dadkayga inaan u sheegno oo uga digno inuu weli xanuunkani uu jiro dadka wixii maaratay essential travel ah u socda arrin muhiima ama shaqo ama wixii la mid ah xafiisku wuxuu ku shaqaynaya maaratay guryahaanu ka shaqaynaa marka dadku telefoonkayga soo garaacaan service halkaasaan uga sameynaa oo aan uga qabanaa de intaasaan iyagana kula talinaynaa waa tahay daawadayaal barnaamijkeenii daahir iyo dalka hooyo oo toddobaadkan marti uu igu ahaa cadnaan cabdiraxmaan yaasiin intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi quruxda badan waxaa xuquuqdiisa iska leh
وسكري أن أدوهم هم بلينيو برنامج كداري دلكو أنت أيام كسو قب قبين دونا داو ضيال أنت ندبو كل مدونه وحني قا دار إسماعيل حاجة ذن وحني تك قتة يا سلاسيو نبت قليو Wow.